Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Maanta waxaan joognaa guriga curyaamada oo ah curyaamo lahaadkoodu aad u liito oo ay gacanta ku hayaan Sheikh Xuseen Jablibaax iyo Cali Dhigane. Curyaamadaas oo laygu soo dhiibay lacag gaarisa $760 oo laga soo diray masjidka East London, ay soo direen shaqaalaha masjidka East London Masjid Staff oo dhammaantood ah Bangali, kasoo jeeda Bangladesh. Lacagtan waxaa ii soo diray oo ii soo wakishay Faisal Maxamed Ahmed Bulxan. Marka maanta waxaan rabaa inaan culimada ku wareejiyo, culimadaas oo gacanta ku haysa daryeelkooda iyo nafaqadooda. Lacagta ayaan iminkana wareejinayaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waxa weeye $760 iga tirso. Allaha fududeeyey ee u sakhiray masaakiinta, tan u sakhiray ummadooda, u sakhiray inay wax siiyaan oo nafaqeeyaan oo maxaa qurdaayay ay waxay ku noolaadaan ay siiyaan. Allahaas ayaa mahad leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkan khayrka qaba, shaqaalaha masaajidka East London uga soo ururiyey ee u badan weliba Bangladesh ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allah haydin barakeeyo. Lacagta soo dirayna waa $760. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo. Meesha ka soo saarteen barake iyo khayr Allah haydin geliyo. Wax roon Allah haydin ku bedelo. Cidho barakale Allah haydin siiyo. Akhriya adduunkaba Allah haydin nuuro. Ninkan wanaagsan ee Maxamed Faisal Maxamed Ahmed Bulxan, isagana waxaan leenahay Allah ha ku barakeeyo. Allah ha ku barakeeyo. Waxaan leeyahay waxaan dareemaya inuu soo ka soo ururiyey. Ilaahay ha ku barakeeyo. Akhriyadukuba Allah ha ku nuuro. Waxaan leeyahay dadka dhammaantood Allah ha liibaano. Dhibta adduunya, dhibta akhiraba Ilaahay ha weydaariyo. Waa dadkaas inaga laynagu eegaya, waa naftaadina nida hajabin, inaga laynagu dhuganaya. Wax kale ma jiraan. Carruurtana quruxda badan iyo haddii alaba ku samoogo dadkeena fiican iyo dadkeena san yihiin unbaa la bardaaminaya, inaga laynagu eegaya. Waxaan leenahay insha Allah Allah idin barakeeyo. Allah idin barakeeyo akhriya adduunkaba. Waxaan leenahay maasha Allah wax Alla wixiis wax siiyey, ilaa dadkii gurigan dhisay, ilaa kuwa hadda lacaga u soo diray, ilaa hadda kuwa raashinka iyo barwaaqada iyo lacagta siiyey. Waxaan leenahay oo gruubkan qolada Cabdixaamud, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo dhammaantiin dadka kan muslimiinta ee muxsiniinta ah ee soo caawiyey, nimanka kan curyaamiinta ee jirka quraa, nimankaas oo u badan Bangali dish, rag muxsiniin oo ah, iyo wiilkan Faisal ee reer Ceergaabo ee hawsha isku soo dubaridey isagu sabab Ilaahay uga dhigay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Iyo Cabdi Naasir Axmed Xaaji Aadan oo hawsha aad uga soo dadaal galay, marar badanna hawlo caynkan oo kale ah kasoo geystay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxayna idinku beegantay maalmo cajiiba sadaqadaas, waa ciid al-udxaadi bay ku beegantay. Waa maalmahaas Ilaahay jecel yahay sadaqaadka la bixiyana maalmihii ugu jecel yahay weeye. Alle subxaana wa tacaala, khayr badan baanu Ilaahay idin ka rajaynaynaa, cidhib badan baanu Ilaahay idin ka rajaynaynaa, cisi caafimaad baanu Ilaahay idin ka baryaynaa, Ilaahay intarantiina inuu badiya baanu Ilaahay idin weydiinaynaa, Ilaahay ubadkiina iyo ehelkiina inuu caafimaad siiyo ayaanu idin ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa jannatul firdawsa inuu Ilaahay makaankiina ka dhigo. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa irsaaqad badan waasaca Ilaahay inuu dusiyo meeshaad ka soo saartay mid ka badan oo kun laaban. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaanu joognaa guriga hooyadan oo ah dadkii miyi kasoo xirooday oo magaalada soo galay, oo loogu talagalay maanta inaan guddoonsiiyo lacag gaarisa $570 oo loogu talagalay ciidal odxada inay neef ku iibsada. Waxaa soo diray walaal muxsina oo Bangladeshi ah oo ku nool London oo noo soo kashay. Waxaan ku rajaynayaa shaqaal dhigane. Cabdi Naasir Axmed Xaaji Aadan, lacagtaas $570 ah ee usoo wakiishay ninka Bangaaliga ee kasoo diray magaraysa London, lacagtaasi udxiyada inaan markaa waxaan guddoonsiinaynaa insha Allahu taala gabadha tan oo Naama Xamse Ciise ayaan guddoonsiinayaa $570 nimcoy. $570 iga guddoon uu ku xiroobay abaaruu keeneen waqo la soo galay, lacagta u gaarsiiyey $570 soo gaarsiiyey. Wuu idin ducaynay, Allah idinka waajib mariyo, khayr baa falfalaysa, Allah idinka waajib mariyo, anaga aan loo barakeeyo. Waxaa la joognaa hooyadan oo la yiraahdo Khadra oo haysata laba hablood oo xanuunsanaya walwaalan. Marka waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo $570 oo
oo soo diray nin Bangladesh ah oo soo wakiishay in la yiraahdo Faisal Maxamed Ahmed Bulhan oo ay ka shaqeeyaan masjidka East London oo London ku yaala. Waxaan ka gudbay lacagta tan $75 Cabdi Nasir Ahmed Haaji Aadan oo uu soo wakiishay Faisal Maxamed Bulhan oo jooga London masjidka East London. Lacagtaas oo Faisal ka soo qaaday nin muxsin oo Bangali ah is Faisal iyo Cabdi Nasir Ahmed Haaji Aadan iyo ninka Bangaliga ah ee lacagta soo dhiibay intaba way duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Ilaahay ha u saaro Ilaahay subxaana wa tacaala cirib baraka ha siiyo Ilaahay dambigooda ha dhaafo aakhiradooda iyo adduunyadooda Ilaahay ha hagaajiyo Ilaahay rsaaqdooda ha waasiciyo Ilaahay caafimaad waara ha siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inta oo dhanba Ilaahay ku dhaafo jirada firdowsa Ilaahay oo gooda ka dhigo Ilaahay ma garanaysaa miisaanka xasanaadka uu saaray ayaan u leenahay waxaan lacagta gudoonsiinayaa hooyada caruurta xanuunsanaysa haysata ee labada gabdhood ah waxaan kala ugu duceynaynaa hooyadaasi in ayana gabdhahaas caafimaad degdeg ah Ilaahay siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala xanuunka haya ka dulqaado kan soo dhiibay lacagta Ilaahay jannadi halka ugu teeqo Ilaahay waxsan hasi Ilaahay wax roon hasi nagaro u baahanahay Ilaahay Ilaahay noo calfo